lixdii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno 2022 ayuu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe si uu u xalliyo tabashooyinka yaryar ee ka dhex jiray bulshada reer Iiraan qaarkoodna dhigayay barnaamijyo ay kaga soo horjeedaan maamulka si loo sii ambaqaado howlaha amniga ee horyaalla saraakiisha ku sugan waxaa maalintii xigtay uu kulamo kala duwan la qaatay ciidamada qaybahooda kala duwan ee ku sugan halkaasi xubnaha uu kulamadu la qaatay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda Hirshabelle maamulka gobolka Iiraan taliyaha qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka taliyaasha guutooyinka 4-aad 5-aad ee qaybta 72-aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaana qaybta 72-aad taliyaha ciidanka buliiska Hirshabelle taliyaha qaybta gobolka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka saraakiisha ciidamada gorgor iyo haramcad ee howlgallada u jooga magaalada Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada midowga Afrika ee AMISOM qaybtooda Jabuuti ee ku sugan Hiiraan 8 Febraayo heshiis dhaqangalkiisa xilligaasi uu bilowday ayuu la gaaray odayaasha dhaqanka oo kaalin weyn ka qaata sugidda amniga iyo xalinta khilaafaadka ka dhex dhaca bulshada ku dhaqan gobolka waxa ay ku wada ballameen in laga wada shaqeeyo dowlad wanaaga isku xirka bulshada kala joogta waqooyiga iyo koonfurta gobolka Hiiraan iyo u helidda adeegyo dowladeed oo ugu horreeya amniga waxa uu madaxweynuhu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kulan kula qaatay gudoomiyasha degmooyinka iyo kan gobolka Hiiraan oo uu ka dhageystay warbixinno quseeya xaaladda amniga degmooyinka ay maamulaan dhalinyarada oo ah haldoorka ummad meel ku wada nool ayuu isla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu kulan kula qaatay dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hiiraan taasi oo dardargelinaysa howlaha horyaalla madaxda Hirshabelle kulamo uu ku qaabilayay waxgaradka iyo nabadoonnada beelaha ka soo jeeda Hiiraan ayaa halkaasi ka dhacay oo uu madaxweyne Cali Guudlaabe kaga gol lahaa dardargelinta howlaha maamulka Nuur Dheere oo ahaa sarkaal ka gudooday maamulka Hirshabelle ayuu isla magaalada Beledweyne heshiis kula galay kadib in muddo ah oo sarkaalkan iyo ciidamo uu hoggaaminayay ka gudoodsanaayeen maamulka ugu dambeense lasoo afjaray Hirshabelle ayaa xilligan u muuqata inay ka wanaagsanaanayso maamulada qaar ee dalka kadib markii madaxda ugu sarreysa dowladda Hirshabelle Beledweyne oo shaqaaqooyin sida u badnayn ay ka dhaceen ay ku xalliyeen wada hadal iyo sidoo kale fadhi Cumar Guxurbaynta City Johor waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.